waajib ma saaran kulligeenna waxaan waxaan runtii ina hortaagan mas-uuliyad weyn oo kulligeenna aan qabanay ay tahay annagu hadda keliya jaamacadda maahan waxaan ka imaanay waxaan soo marnay isgoyska sanca hadda soo marnay iyo isgoyska afrad rajiino ilaa ay liidii all the way oo shaqo ay ka socotay shaqadaasoo ahayd nadaafadda mid lamida dadkii soo baxay oo shaqo meesha ka haya oo nadaafadda ka sameeya nadaafadda waa iimaanka barkiisa haddana markaad fiirisid jaamacaddii ummadda soomaaliyeed ee gahayr horteedii runtii saacado ka hor dadka shalay mar iska wadaa dadka saacado ka hor meesha soo maraan idinka timaadeen waa qiyaasi kartan inteen siday ahayd laakiin haddee bilaabatay shaqada saxda la qaban lahaa waxa laysaga mahad celinaya maaha waajib na saaran waa annaga karaankeenna inta awooddeenna oo annaga aan kari karno waa samayn karnaa waa jeclaan lahay inaan annaga nadul saarnaato oo aan qaban waan ku gaari doonaa insha allah annagoo dhaqaalaheeda u haysanno annagoo awooddeeda u haysanno annagoo tiimkeeda u haysanno oo waxa dadka muqdisho canshuur ay ku bixiyaan boqolkii boqol lagu celiyo ayaga ay ku laabatay laakiin hadda nasiib darro itaalkeena awooddeena waxay ku egtay inaan iskaashanno oo isla qabanno waa ogah gacan wada jirba wax ku gooyaan ardayda wixii maanta meesha laga qabtay marka loo barbardhigo waxa soo socda ka badan waxa soo socda wax waa la qaban karaa laakiin joogteyntaa muhiima joogteyntana waxay ka bilaabataa wacyigelinta ogow qof walbo idin ka mid a waxaa safiir u tarka bilicda magaalada gaar ahaan inta aad ku sugan tahay ama aad wax ka baratid ama aad degan tahay ama aad saaxiibtinimo u aadid oo ku sheekaystay ama ku shaahaysid ayaa waxaa safiir u tahay inaad dadka ku wacyigelisid waxaan ognahay meeshan waxaa laga yaabaa inay ay dadka qaarkood ay ku tuhmaan dadka ka soo horjeeda meesha degan ee qashinka dhigaan ayaguna waxaa laga inay yidhahdaan annaga ma nihina qolo kalaa meesha keento isfahanka wuxuu dhalin karaa in la yidhaahdo haddii la ogaado qofka meesha keeno oo wasaqda keeno in la iska kaashado ayaguna aysan u ogolaan idinkana aydan u ogolaan il ma ilaaliso laakiin eray baa eray waxaa laydinka rabaa markaa idinka hadashaan oo aad waxgaarsiisaan dadkay wada gaaraysaan qof waardiya oo isha wax ku fiirin kara keliya ma jira laakiin dadka markay wacyi gashan yihiin qof ee xumo wado oo weli wasaq wada oo raba inuu meel ku daadiyo awoodda uu leeh waa ogtiin intaa la egtaa asoo dhuumanaya waa saa darteed marka maanta wixii ka dambe inaad joogteenaa la rabaa waxaa intaa ku xigta bilicda jaamacadda horteeda hadda guddoomiyaha wuu mahadsan yahay xasuusintaas iyo codsigaas kale waa aragteen jaamacadda siliga ku xiran bannaanka iyo derbiga inta u dhexayso soo ma awoodna inaan ta qurxino oo darjiine ka dhigno waa samayn karnaa inta la hagaajiyo meesha ku jirto aa qayb ka wada qaadataan qofkii caramadow keeni kara qofkii geed keeni kara oo lagu wada talaalo soo ma wada qaban karno waa inaan bilicda jaamacadda qayb ka qaataa ardayda ardayda ayaa dhista bilicda soo celisa waa ku gaaraynaa gudahan aniga meeshaan waa aqaanaa waa taariikh gooniya ii leedahay sida maanta ay tahay ma ahaan jirin meeshaan laga yaba qaarkiin duq waa in lasdhaho laakiin laakiin waxaan rabaa waa kusoo wada celin karnaa awood dowladeed oo itaalkeeda leh oo karaankeeda leh ayaa qayb weyn ka qaadata laakiin haddana bini aadanka daaqada ku jirta wax ka weyn ma leh marka maanta oo maalintii nadaafadda ay ku aadanayd maaha keliya bishii inaan hal mar isku soo baxa nadaafadda aan qabanaa maalin walba inna saaran tahay maaha jaamacadda gahayr keliya
taas waa ku celinna marka guriga aad degan tahay boos aragtay ha isdhihin dariska ka soo horjeedo asay la fikis ma hagaajiyay isdhihin ha kaga dayan xumaanta adiga wanaag ha kaaga dayo ha kaga dayan wasaqda iyo foolxumada ha kaaga daydo nadaafada iyo wanaag ha kaaga dayo tusaale u noqdo dariska hal qof kali ayaa wuxuu noqon karaa yaani safiirka isbeddelka ee bay'ad walba ku sugan guriga aad joogtid dukaanka wax ka iibsatid maqaayadda wax ka cuntid fasalka wax ka baratid jaamacadda aad soo aadid bay'ad walba aad ku nooshaa haddii kelmadda nadaafadda aad isticmaashid way saameynaysaa dadka qasab ma aha ilbiriqsiga qofka inuu ku maqlo laakiin qof walba dadaa waxaa lagu saameeyaa xumaanta oo si sahlan loo saameeya maxaad diidaa wanaag inaad si sahlan qofka u saameysa marka bay'adda aad ku sugan tihiin kow haddii ay tahay guriga aad degan tihiin ha ku saarnaato waajib ah inaad qaadatid aragtida ah inaad soo baxdid gurigaaga hortiis qayb aad ka qabatid kan kaa soo horjeeda hadduusan samaynayn wacyigeli yacni nadaafadda iyo nadaafad darrada isku mid maaha qofka haddii u arka laba maalin adiga oo taada ka soo bixisid tiisa wuu ku qasbayn qofka haddii ay noqon lahayd yacni marka laga soo tago meelaha degan tihiin meelaha aad u aadaan inaad ku caawisaan waa ogaha dhallinyaro waa aqaana ama wax ku akhrista ama ku sheekaysta ama ku kaftama meelaha aad timaadaan ee quruxdoon ama hoteelada ha ahaadaan ama maqaayadaha ahaadaan ha ka aqbalina maqaayadda hoteel waa inaad dhahdaan lacagta aan shaaha kaaga iibsanay ama cunto aan kaaga iibsanay ma ah keliya inaad ka faa'iidaan laakiin waa inaad magaalada u faa'iidaysaa annagana noo faa'iidaysa inaad dhahdaan waa inaad jawaab oga dhigtaa oo keliya shaaha aan kaa cabayo ama cuntada aan kaa cabayo waxaa ka xun caafimaad darada agtaada aan ku fadhiyo oo bannaanka hortiisa ah weliba markaa lacagta dhiibaysaan haddaad dhahdaan qofkaas wuu ku baraagusanaana waa inaad dhahdaan xaqaan u leeyahay lacagta aan shaaha kaaga iibsanaya inaan meel nadiif ku fadhiisto mana aha meesha nadiifka inta aan fadhiyo laakiin waa bannaankeeda inay noqotaa idinka awoodda iska isbeddelka yacnii agentiga oo wax bedeli kara idinka ah marka dhallinyaro wax baratay jaamacad dhigato oo maanta og faa'iidada ay leedahay haddii magaalada nadaafaddeeda bidic la soo celiyo ogtiin intaan ka gaarin annaga waxaa naga go'an codsigiinaan ka jawaabno idinla shaqeyno wixii waajibkeenna idiin adeegno guddoomiyaha degmada waa nala joogaa dharkeen leh hadda kaftanka kula kaftama ma sheegi doona laakiin isaga wuu ogyahay kaftanka kula kaftamay waxa ugu wanaagsan ee laga faa'iidaysta ee wax lala qabto waa arday waxbarato oo maankooda iyo fahankooda caafimaad qabo oo u soo jeedo inuu dalkan wax u qabtaan marka idinkoo aad u mahadsan saaxiibaday qaaliga ah waxaan rabaa inaan dhaho isbeddelka hal maalin ma aha hal bil keliya ma aha hal isbuuc keliya ma aha wacyigelinta nadaafadda waa idin saaran tahay hadda jibriil markuu ii sheegaya waa runtii bannaanka saacada ka horseed hadda ma aha laakiin waxaa naga go'an inaysan ku laaban marka waxaa naga go'an dadka meesha jooga inaan sidaas u sheegno nadaafadda waa iimaanka barki jaamacadda gaheyr waa ka wada shaqayn doonaa laakiin safiir waxaa u tihiin meel kasta oo aad degan tihiin iyo bay'ad kasta aad ku sugan tihiin inaan taa iska kaashanno magaalada nabadgaarsiin gabagabadii waxaan rabaa baaqa inaan u diro oo ah jaamacadda laftirkeeda ardayda gudaheeda iskaashiga iyo waxqabashada waa halkeeda waa ku gaarayna laakiin idinkana waxaa laidinka rabaa inaad is-agaasintaan oo xataa aad u samaysaan dad u xil saaran in ay tusaale ahaan kulliyadda jaamacadda leedahay sooma u nidaamsada oo keliya inaad xataa bishii u kala qaybisaan kulliyad hebel inay waqtigaas gasho annaga ka maamul ahaan jibriil wuu jooga hanoo soo sheeg waxaas aynan kaga baahnaan kulliyaddan waqtigaas ku qora isbuucaas ku qora kulliyadda kale isbuucaas kale ku qora idinkaa nidaamkaas og iska wara taas waxay idin fududaynaysaa bisha hal mar in la soo baxo mas-uuliyadda tusaale ahaan kulliyadda gabtay waa la xisaabtami kartaa idinka marka isfara kulliyadaha tihiin maalin u samaysta agab waxaa nooga baahan tihiin itaalkeenna waa idin garab istaageynaa haddii ay noqoto annageeda inaan imaadno oo idinkala qayb qaadan waa samaynaa insha allah intaas aad haddaana aadmaadmaadsantihiin hadda shaqaa noo dhiman shaqada noo dhiman warta waa la nadiifiyay meesha laakin waxaa noo hartay carada meesha taal iyo qashinka meeshaa in laga qaado gawaaridaan sugeynaa annagoo taas axan kaijin maanta lama kala tagaa insha allah hal qof keliya ma samayn kara inankaa waajib
واجب نصارم واجب كم واجب واجب ما شاء الله وين انت جوتينا انت